madaxda dowlad goboleedka galmudugna waxay magaalada dhuusamareeb kaga qayb galeen munaasabad lagu daahfuray olole isku tashi ah oo lagu horumarinayo deegaanada galmudug kaasi oo lagu daahfuray magaaladaasi dhuusamareeb faafaynta warkaasi waxaa halkaas inooga soo dirtay wariyaheena maryan mira axmed munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay barnaamij lagu magacdaray isku tashi oo lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka galmudug sida madaxweynaha galmudug axmed ducaale geel xaaf madaxa golaha wasiirada sheekh maxamed shaakir cali xasan qaar ka mid ah guddoonnada baarlamaanka galmudug wasiiro iyo xildhibaano guddoomiyaha gobolka galgaduud iyo qaybaha kala duwan ee bulshada munaasabadda ayaa waxaa daahfuray guddoomiyaha degmada dhuusamareeb ahna duqa caasimada dowlad goboleedka galmudug macalin nuur cilmi cabdulle isagoo sheegay inay soo dhaweynayaan barnaamijkan sidoo kalena waxaa goobta ka hadlay cabdifataax cali cilmi oo ku hadlaya afka ganacsatada maamulka galmudug waa lagu guuleystay bilowdii dhammaystirtiina insha allah waa gaari doonaa hadalka intiisa qaaliga madaxda qaaliga ayaa iskale waxaan leeyahay qofkii maanta harool bixin laguma baahnaa caasimaduna caasimanimadeedu way noqon doontaa wuxuu barnaamijkaas uu lagu dhisay wadamada adduunka maanta uu hormarsan oo adduunyada lagu maaragtay eeganayso dadkooda ayaa dhisay qoolla ayaa iga bedelaan yaraysa iyagu isbedelin haddaanaan anagu gacanta anaga ku samayn horumarka oo aanaan ku samayn maaragtay ilaa in anagoo la kaashanayna aanaan maaragtay xooganaga iyo maalkanaga ku tashan ee meesha caalamka eeumar wax noo qataan keliya aan ku hayno waxba noo soconaya arrintaas ka ganacsad ahaan waa dhiirigelinaynaa waana soo dhaweynaynaa runtii ganacsatada degmadan dhuusamareeb iyo deegaankan galmudug waa ganacsato qiimo badan haddii ay helaan abaabul iyo horkacna waa ganacsato jecel inay arrintaas ka qayb qaataan dhinaca kale waxaasna munaasabada ka hadlay madaxa golaha wasiirada galmudug sheekh maxamed shaakir cali xasan isagoo sheegay inay soo dhaweynayaan barnaamijkan uu muhiim u yahay maamulka galmudug midowga ayreer galmudug iyo ahlusunno ee ay wada qorteen qoraalka qoraalkii ay wada qorteen waxaa uga dhiman oo kaliya ciidamada inay isku daraan macaalokii hal madaxweynaha ay leedahay galmudug waa mudane axmed ducaale geellaxaay waxay leedahay hal calan waxay leedahay hal dastuur waxay leedahay hal astaan waxaan maqlahayay idaacadaha gobolkood sida b b c oo kaleetoole way iskaraabta galmudug galmudug waa hadli ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xilay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed ducaale geella xaaf galmudug waa dhaqantada ku dhiso gobollada kale iyo dalka inta galmudugta insha allah ma rabna inaan siyaasadayno ma rabna inaan ka caajisno ma rabna inaan maaragtay la yidhaahdo hebel baadisa iyo hebel baadisa waa wada dhisanaynaa waana wada maafaasanaynaa waana ka wada faa'iidaynaa insha allah maryan mira axmed wararka warbaahinta s b c dhuusamareeb